assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabtiidan jecla waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina mahad Bishaar Ibraahim oo ku magaca dheeraa Mahatimiine, youtube yanaga socotaan oo Mahatimiine official. Fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na saar si aad noola socotaan gambaray ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka sheelag inoo saar si asxaab badan u gaarna sheer u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin asxaabtiida. Hadda waxaan rabaa inaan tuso qaabka labada Bulsho Sports iyo Bulsho e-wallet liskugu xiro. Labadan application ayaan rabaa sida liskugu xiro inaad tuso. Marka si aad u iskugu xirataan adinkana si wanaagsan ila socda labada application sida lagu iskugu xiro ayaan tusayaa. Marka hore waxaa ku dhufanaysaa Bulsho Sports, ku dhufanaysaa Bulsho Sports ayaa ku dhufanaysaa. Markii Bulsho Sports aad ku dhufatid, waxaa kusii dhufan doontaa qaybtan aad u jeedaan caadiga ahayd account-ku markii la galayo oo inay lacag kuu taalo in kale taa fiirinaysa oo falaarta aan ku aadiyay aad u jeedaan. Marka taasaa ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid taas, waxaa kuu soo bixi doonto qayb oo login ah kuu soo bixi doonto. Hadda aniga waxaan log out iska dhahayaa, micnaha sida ay login iigu soo baxdo adinkaana adin tuso. Qaybtan ayaa ku dhufanaysaa markii saan ay kuu soo baxdo. Marka hore haddiisan ay kuu sameysneen, waa soo sameysaneysaa micnaha account cusub aad soo sameysaneysaa. Marka account cusub aad soo sameysatid, meeshaan login ay ku qoran tahay aa ku dhufanaysaa. Meeshaan login ay ku qoran tahay aa ku dhufanaysaa si aan wada jeedno falaarta aan ku aadiyay. Logintaas aa ku dhufanay. Logintaas markaa ku dhufatid, waxaa kuu soo bixi doonto meeshaan phone number-kan waxaa lagaa rabaa qaybtii oo daaweyto oo aan e-wallet idin tusayay. Nambarkii aad soo gelisay, nambarka aad kusoo sameysatay ayaa la rabaa inaa halkan aa ka dhigatid. Meeshaas markaa ka dhigatid noqon nambarka oo halkaas kusoo sameysay e-wallet kusoo sameysay, halkaana baswiirka lagaa rabaa, baswiirka halkaas kusoo sameysatay. Micnaha haddii aysan kuu sameysneen Bulsho Sports, qaybtan ayadana registerka ay ku qoran tahay, register ay ku qoran tahay aa ku dhufanaysaa aa u jeedaan. Qaybtaas aa ku dhufanay. Qaybtaas markii aa ku dhufatid, waxaa kuu soo bixi doonto gobolka aad joogtid, markaas nambarkaaga iyo magacaaga iyo markii waqtiga dhalatay iyo baswiir aa gashanaysaa. Marka intaas markaad soo sameysid, waxaa kuu soo bixi doonto marka login aa soo dhigaysaa. Sida haddan aan sameynayo, login ayaa soo dhigi doontaa. Meeshaan waxaa lagaa rabaa inaad nambarkii oo e-walletka kusoo sameysay aad gelisid. Markii adi e-walletka aa kusoo sameysay aad gelisid, markaas si fiican ila soco. Hadda marka anii login waa soo dhahday, login waa soo dhahday. Hadda marka si aan iskugu xiraan rabaa haddana mar labaad meeshii hore aan idiin sheegayay aa tegayaa. Meeshii hore aan idiin sheegayay ayaan tegayaa oo ahayd qaybta calaamadaas filaarta ay ku aadan tahay aa ku dhufane. Markii aa ku dhufatid, waxaa kuu soo bixi doonto option aa kuu soo bixi doonto link wallet meel dhahayo aad u jeedaan. Haddaan falaarta idinkugu aadinayo ayaa ku dhufane link wallet, meeshaan ay ku qoran tahay aa ku dhufane link wallet-kaas. Markii aa ku dhufatid, waxaa kuu soo bixi doonto nambarkii aa ku sameysay wallet-ka lagaa rabaa. Marka halkan nambarkii wallet-ka aa ku sameysay sheegay, nambarkii aa ku sameysatay ayaa halkan lagaa rabaa inaa halkan gelisid. Micnaha halkan inaa gelisid nambarkii wallet-ka lagu sameeyay inaa halkaas gelisid ayaa laga rabaa. Markii aa nambarka halkaas aa gelisid, meeshaan safe ay ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid, waxaa kuu soo bixi doona OTP aa kuu soo bixi doonto. OTP kuu soo baxo ayaa halkaas marka mar walbo saan wax kugu soo baxan. Confirm wallet account details below and click OK if they match. You will receive one-time code that you will enter to verify your account. Markii meeshaan ay kusoo baxdo, meeshaan okay la dhahay, okayda ku dhufanaysaa. Haddii macluumaadka meesha dhammaan ay ku wada saxan yihiin, meeshaan oo okayda ah ku dhufanaysaa.
si aan wada jeedno. Okay, that's markay aku dhufatid waxaan soo bixi doono password one time ah and OTP aan lagu soo dir doono marka. Okay, aan leedahay. Okay, markay aku dhufatid waa kana marka access token marka waxa la rabaa in marka waxa lagu soo diraya OTP ga nol soo diray hadii aan wada jeedno. OTP ga ayaa halkan gelinaysa, halkan ayaa OTP ga gelinaysa, halkan access token kaas ay ku qoran tahay ayaa OTP gelinaysa. Markii aad gelisid meeshan oo safety ay ku qoran tahay ku dhufanaysa, wixii noo soo baxa ayaan arkayna markaas. Marka ila soco, marka wallet has been confirmed uu ku soo qori doonaa markii halkaas aad gelisid safe address, safe markii aad dhaadidna wallet has been confirmed ay ku soo qori doonaa insha Allah. Marka inaad ka faa'iideysatayna aan filayaa, hadii aadan fahmin waa ila soo xariir kartaa WhatsApp numberkayga, igala soo xariir qaybta waxaad kali kartaa aboutka kali kartaa. Marka ana hadduu isku xariirsan yihiin waa u jeedin link wallet iyo numberkayga isku xariirsan yihiin. Mar walba aan lacag u baahdana sida daaqaabka idin soo sheegay ayaa ula xariiraysaa. Marka insha Allah hadii aadan soo diiwaangelin e-walletkan iska soo diiwaangelin video hore aan ugu soo hadlaa jirto iyo qaabka asana lacagta loo soo dhigtay idan video hore aan ugu soo hadlaa jirto. Marka labadaas video soo daawo kadibna kan u maaw insha Allah dhamaantiin guul aadan rajaynaa saaxiibtiidan jecelahay. Marka aan ka wada faa'iideysano fadlan hadaan u cusubtaa subscribe ma saarsi aad noola socotana gambareel ku furo hadii muuqaalkeena aad ka heshay.